subax wanaagsan daawadayaal weli waxaa meeshiisii ugu xumayd maraya dagaalkii ka socday dalka yukrain ruushku waxa uu weerarayaa magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan maaha kuwo lagu soo koobi karo magacooda tiro waxaase ugu daran magaalooyinka kharkiyef iyo kiyev oo ah labada magaalo ugu waaweyn weli waxay ciidamada ruushku ay isku dayayeen habeennimadii xalay inay khasab gudaha ugu galaan magaalada khar kiyef taasoo ay kala kulmeen iska caabin ciidan iyo dadweyne dadweynaha magaalada khar kiyef si ay u difaacaan magaaladooda waxay isticmaalayeen shidaal ay caagada ku shubteen dubayaal mindiyo iyo wax alaalaya wixii ay heli karaan sidoo kale magaalada caasimadda ee kiyef ayaa maalinteedii afraad ciidamada ruushku uu degan yahay duleedkeeda bartamaha magaalada iyo ciidanka ruushku waxay isu jiraan in ka yar laba kilomitir dhinaca kale waxaa bilowda wada hadalkii u dhaxeeyay ruushka iyo ukrain kaasoo ka dhacayo xuduudda yukrain ay la wadaagto dalka belaruush madaxweynaha dalka yukrein oo saaka warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inaanu ku qanacsanayn in wadahadalka ay wax ka soo bixi doonaan xilli buu yidri ruushku uu garaacayo magaalooyinkii dalkeenna ugu waaweynaa waxaase uu madaxweynuhu sheegay inuu ka cararayo inaanay dadweynihiisu oran waxa uu ka faa-iideysan waayay jaaniskii ugu yaraa uu ku joojin karo dagaal waxaana uu isku dayayaa in uu si uu dagaalka ku joojiyo waxa uu noqday madaxweynuhu mid iska raacay dhammaan talooyinkii reer galbeedka taasoo u keentay in dalkiisu gubto dalka ukrain waxaa ka barakacay in ka badan afar boqol oo kun oo dadkii u dhashay dalkaas ah waxayna gaareen soodinta dalkood la wadaago dalka poland ruushku waxa uu baabiiyey inta badan eeribooradii goobihii muhiimka dowladda u ahaa saldhigyadii iyo dhismayaal kaleoo aada muhiim u ahaa dibu dhiska dalkeedu waa mid u yaalla ukrain oo keliya reer galbeedkii dabada ka riixayay haddii <muchas> ay dhaqaale u doonato anke waa mid ay kasoo helayso deyn oo keliya waxaana ukrain saa ka tirsan karin dhimashada iyo dhaawaca rasbiga ahdadkooda shalay maalinimadii dagaalka waxay ka soo hoyday dowlada yukrain xoogaha guulo ah sida gacan ku-haynta magaalooyinka kiyev iyo kharkiyef iyo diyaaraddii ruushka ee bayrakdaar oo guulo dagaal u soo hoyday داود و كحرنا كنالك سبسكرايب للسبسكرايب صار جمب كان مهد سند